نادر اوہ بلد کے گلو پورورا بریگان اسو بحنا اے بستا میں کبوب تائے یو مالی توستو habeenkii xalay ayaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay isla markaana lagu taageeray gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho Maxamed Abdul Qadir Abukar xafladan oo ay markaasii soo agaasimeen Somali Banaadir Association bahda baraarujinta banaadiriga ee magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee reer banaadiriga ee ku nool magaalada London dadkii ka soo qayb galay ayaa waxaad mooday in ay si wanaagsan ay ugu faraxsanayeen oo magacaabitaanka oo duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamuud Xuseen Muqabo oo magacaabay Maxamed Abdul Qadir Maxamed gudoomiyaha degmada Xamarweyne isbeddelada waaweyn ee ka socda magaalada Muqdisho isla markaana uu sameeyay duqa cusub ee magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Muqabo ayaa waxaad mooday in dhalinyarada caalamka meel walba ay soo maalidu ay ku nool yihiin ay aad ugu farxeen kadib markii uu dhalinyaro u magacaabay degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho taasina waxaad ka dareemi kartaa in mustaqbalka waddanka Soomaaliya uu aad u wanaagsan yahay isla markaana dhalinyarada banaadiriga ay habeenkii xalay waxay aad ugu qanacsanaayeen magacaabitaankiisa xafladdaasoo ay markaasi si wanaagsan ay kaga dhex muuqdeen odayaasha dhalinyarada ayaa waxa khudbado kala duwan ka soo jeediyay dadweynihii soo qayb galay iyagoo mar waliba taabanayay in isbeddelkani loo baahnaa khudbadihii ayaa waxay u bilowdeen sidatan waxaan jecelnahay maanta inaan soo dhaweyno gudoomiyaha cusub oo degmada Xamarweyne loo doortay iyo sabootinta gudoomiyihii hore hadda waxaan jecelnahay insha Allah inaan soo dhaweyntii aanu bilaawato hadda waxaan noo hadlaa gudoomiyaha baraarujinta baraarujinta banaadir ku soo dhawaaw Mustafa Xasan Muridi Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu aadi aadan maanta u faraxsanahay in aan maanta khudbad aan ka soo jeediyo oo dhamaan dhalinyarada reer banaadir halkaan wada fadhiya iyagoo shucuurtooda aan la soo koobi karin aniga marka hore hadaan iska sheego iskay baro magacayga waa Xasan Muridi Abukar la yiraahdaa waa gudoomiyihii dhalinyarada ee BB Banaadir afka Ingiriisiga waxa lagu yaqaan Somali Banaadir Association UK afka Somali caadina waxaan la baxnay baraarujinta bahweynta Banaadir waxaan aad ugu faraxsanahay maanta aan shucuurteeda la soo koobi karin inaan maanta aan ku faraxno farxad weyn ay noo tahay in walaalkeena Abdul Qadir Maxamed Abdul Qadir oo maanta xilka gudoomiyenimada ee degmada Xamarweyne oo maanta loo doortay oo si wanaagsan iyo jawan wanaagsan uu kala wareegay Abdullahi Sahal Gardhoob sida wacan walaaltinimada iyo qalbi furnaanta iyo farxadda uu xilka u wareejiyay aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxnay annaga maanta ma malayn karta shucuurteena sida wacan oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxaana Ilaahay ka baraynaa xilka culus ee Abduqaadir uu saarin yahay inuu si xaq ah ugu soo baxo ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo dhanna asay sugayaan in uu waddankiina uu la shaqeeyo mudane Muungaab Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay waddankii ay ku soo celiyaan ku soo dabaalaan sidii hore nabad iyo ranrayn oo annagana annagoo faraxsanna aan tagi karno oo waddankii sidii hore uu ahaan jiray nidaamkii kala dambeyntii iyo nadaafaddii waana rajaynaa insha Allahu waxaana ku rajaynaa guul guul insha Allahu waxaana ka filaynaa inaad ka soo bixi doontid mudnaantii iyo amaanadii lagu dhiibtay ummada Soomaaliyeed ummada gobolka Banaadir ay mas'uul kaaga dhigteen wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat wa billaahi tawfiiq salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat awwal wa idin salaamay tv ga
رجال تي في وايدين سلامي عليكم عاد بقى أمها سنتين كسوق غيب قال كات عاد نقصو غيب قشين عاد نقصو نقصو جوابتين مرتن حكتا مرك مركو هريسو وحن سلام أدرينا أمد الصوماليات مرك حكتنا مذهبينها يا رئيس الوزراء يا قدوميها بارلمانكا مرك حكتنا وحن سلام قاس أدرينا قدوميها أما قول كبنادر دخا مقالة مغدشو مدانا مونقاب مونقاب بريان وحسن بيهي قبل كبنادر وحو ليوي دانير متعلمين ووضا جامعيين مركتاتنا وحي كتو سيسا إنو أي قبل كبنادر أي هرمر قارتو ما دام أي dad wax garad ah loo diibay marka anaga daanahay banaadiri marka waxaan soo dhaweeyna gudoomiyaha cusub ee degmada xamarweyne loo diibay moodane abdul qadir maxamed abdul qadir maxamed sadiq waxaan aad yaad oo hambali ugu direena asagana sidii uu wacnayd ay ugu baxay xilki loo diibay oo uu soo baxay mudane Cabdullaahi Sahal Garruub oo xilka uu ku wareejiyay si aan lama filaan si lama filaan uu xilka ugu wareejiyay mudane Cabdul Qadir marka aad ugu mahadsan asagana hadda insha Allah waxaan ku soo dhaweey doonaa gudoomiyaha jaaliyadda UK Dr. Sharif Abbas qaliyada barta waxaan jaalaynaa mashkuukeen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل جين وسلام انتين مقع بقولتهم أفرطة روائنهم بسلامة سلام دك الدب وحن روائن عن هالخبس كالدكتو وحيابه حد لسوج جيدي ولا لهيقي صاحب هذي باوينت بناتريق حبن هوذي كسوج جيديين اكاد لاي اسبدل كسعوذة ودنكا واي عصب أي ودنك ولا شيء سيب جوالك بنادر وأنا مظني هاي إن لو صعبتمه لقوا فرحة وهلق مدة ساعتي الحمد لله أنكم حاضرين ما أنت إنه سور قلي إن بدل كاسي ماله وها فرحت كذا لا إن ما أنت دنيرتي واي وصاب حي واي وفرمي دنيرتي وحبرتي تاسو لو بعدين إنك دايشو تماله waxaan u jeedinaynaa dhalinyarta ku sugan wadankan ingiriiska in fursadan fiican ilaahay kuma naystay in ayaga ay caruurtooda ka faa'iistaan waxa hadda wadanka ku soo socda wax waaye tartan tartankaas kii ku guuleysta ayaa xushmad iyo sharaf iyo qiimo ku yeelanaya wadanka marka loo noqdo marka fursadaas ku waxaan ku bogaadinayaa dadkeena yartay ana inay si fiican ugu faa'iistaan midda kale waa idi diila fiican arinta ka socota Soomaaliya siib goolka banaadir oo maanta aan u fadhino inaan arrimaheeda ka hadalno goolka banaadir waa gobol dadka halka inta wada fadhiya aan dareemayo inay xundurtooda ku dugan yihiin waa aabbayaashoodii iyo odayaashii wadankaas wax ka dhisay ka dambeeyaan ka soo unkadeen waxaan u baahan tahay in awoyaashii la xuso markii la duceysanayo haddiisna ayaga ahayn maanta annaga ma ku faaneen xamar wax ka dhacayo marka idi diila fiican leedahay in la xusuusto waayii hore hadda waxa dhacay in la xusuusto anoo ah cali cusmaan nuur khamkhamyaasha bii banaadir waxaad farxad إن قدوميها عشب لدورتي عبد الخادر محمد عبد الخادر وحان كفرحناي وان حل كان إلهي كريجينا حل كان أنس إن إلهي فضيو وبالله توفيق مدحبينا بنادر استيد أبا أو نصيب أيالن وعوض أنه يمد مدة إنتان كبادن وأوان لك الحمد لله عاو نصيبهم كويلن أبا أبا
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. ما أنت وحى شرفي أنا جو أنكسر قبل حفلة سيس قوت أنت يسودو أنت لبده قدومي دقمد أنكو أبتر سنة حمر وينه جد وجد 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 حمر وينه وحى كلو شرفي إن أنكسر جديو ما أنت أيضاً أيفديان معلمين تي وحنا صبرين أهل البيت كي عرورتي أنا قاعد دلني معلمين تي وحنا صبرتي إن أنا هرتود أنكسر جديو ما أنت قد بض لفتر كذا فرحت كله هداو صنوا ده برنامج كعاوز هو إيماني برنامج كعاوز هو إيماني وسجيني كسي بدن وسجي دونا إن شاء الله هدي الله صبره وحول بالجرة لما قرصت الدنيا ده بالآدن حتى عنو قادير ما انت دشيت عذر اوقو معنا اوقو دشو دكتر جيني دكتر كلا جيني دكتر كلا إلا يتيرا بكو إماد أما إلا وكوين هذا حتى إلان ديسابلتي أما إن داتك اللي هي إن هندكاب اللي هي ما لغا قرصتا وأما يا عمر إلا يقول داعي لما قرصنا حتى أوصى نغضا قدومي يهري عبدالله إن سهل قردوب مدى إسلسل شقيني فكرة بدن أيها السقطب سنة، الفكرة ده إن وقاعدين جري هنتي، تاس نقول لي تبتاريق ده أيها الشيء جي سوحي وساق بترنتي، أما احترامك وهاير بنادرك، أما إن مركان أتقنو إن عنقو كأ إن ماشى مدحوين أهان أما أضي بلدي دينا، حتى هاد عبد القادر أسق ولا كان وأنجا إن سكيسر عنهاي، أيها أضياش وحي راد ورجلوب أيها نوجو جاي. أنجا وقرن كرنا هدانا قوميد بنادر نك أحسن سمي أحسن أحسن إن لو جذوي. سان سان كوغود سان سان كوغود احسان احسان كوغود واي مركا مركا حدام مركا وسو نوقدو تاريخ نولوليدكا اما تاريخ دو سميي غردو وخي ايد او اني ان جوغي هدي اي ميل وخي كييران راديهي سوق سو خرين جيري باوركيسا ان اسغ ايا ديبد وسو بخي جيري اما ديباتاد مركاس ديغمد غودهد اي كيرتو اسغ لبتيركسا او ان او ان او ديغن جيري كولاي تبعنا حبتكيسا وحان هلكان ان بغادن ugu soo jeedinaa gudoomiya ahna duq magaalada Muqdisho sida geesnimada leh oo ugu magacaaway Abdulqaadir Maxamed Abdulqaadir duq magaalada Mongab General Mongab taan laftirkeeda taariikhda ayay gashay maanta waan garan kartaan waxyaalaha dhaxmar ka dhacaaya in awood loo isticmaalo cididiida in ay wareejiso macna in xilka awood aya loo isticmaalaya awooddaas halkay ka dimid fikr badan la isku darsaday waxyaalo badan la istusay marka taalaftirkeed macneedu waxa waay wax shaqeynaysa nala tahay anaga laftirkeena laakiin I don't know tomorrow wixii noqon doonto laakiin haddu aragtideena markaan anaga aan focus ka ansaarnay waxaan u jeednaa raayigan inuu fiican yahay hadalkaygu bilaawaya salaanta midda ugu khiira fiican oo fiican ugu wanaagsan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markii kale markii xigase waxaan aad iyo aad ugu farxay maanta tani sida waxaan oo wanaagsan oo halkan naga soo qayb gashay xafalada tani oo aan ku soo dhaweeyneyno walaalkeenii mudan Abdulqaadir marka anagana waxaan ka midnahay urkii dhalinyaradii oo u soo istaagtay in mar walba heel iyo inaan garab siino qof Alla qof bay walaal ah oo u soo istaago inu wax macna caawinaad ama oo gargaar iyo oo mar walba heli ho wahayna wanaaga uu soo istaagayo qoomiyada banaadiriga anaga waxaan ka midnahay baraarujinta bahweynta banaadir magacaana wuxuu ku soo baxay oo u jeedaan hadana kor waa kaga daawan doontaan oo maleeyna korkay ku qoran yihiin marka arintana waxa waa macnaheedu waxa waaye qof Alla qof kiirir banaadir ah ina anaga aan garab siinayno aan heli hoola garab taaganahay marka asagane waxaan leeyahay mudane xilka lagu saari ma aha xil fudud waa xil aad iyo aad culus marka waxaan ku rajaynayaa inuu Ilaahay ku fudeyo wixii barbanaadir ah oo mar walba damacsan inay u soo istaagaan waxa qabadka barbanaadiriga iyo wadankooda iyo dalkooda iyo diintooda waa la garab taaganahay أو بنادر أو
بلد كي قالو برورا بريغان وصوب احناي بوستاميك ابوب تايي يومالي توستو يسو بير صداي حبادين تاقدراني تاقيرو gabagabadi xafladan ayaad waxaad mooday in shucuur aad u wanaagsan ay ka muuqatay bahda banaadiriga ee ku nool waddankan ingiriiska isla markaasina ay rajaynayaan in mudane maxamed abdulqaadir abuukar uu shaqadiisa u gudan doono wasaalim salaad dhowre magaalada london ee waddankan ingiriiska